Assalamu alaikum, ku soo dhawow mamgaraanka ku yaala isbitaalka Capio Santiaran. Waxaan rabaa inaan ku sheego wax muhiim ah. Mamgaraanka waa raajad naasaha oo dumar ka dhan oo Sweden degan lagu casuumo. Haddii aad u dhaxaysid da'da 40 ilaa 74 sano, baaritaankan waa lacag la'aan iyo waxaad subinaysaa sanad dhaaf. Mamgaraanka waxaa maro dumar caafimaad qabo si loo helo calaamadaha hore ee cudurka, si loogu daaweeyo si degdeg ah. Markaad heshid warqadda casuumadda, waxay muujinaysaa inaad baaritaanka mamgaraanka maraysid. Warqadda casuumadda waxaa ku qoran meesha iyo goorta aad ku maraysid baaritaankan. Waqtigaas haddii aan ku anficiinin, waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoon mise email, waana kaa caawin doonaa inaan ballan cusub ku siino. Warqadda casuumadda wuxuu ku qoran yahay Swedish, laakiin halkan waxaad ka heli kartaa macluumaad ku qoran luuqado badan. Xarunteen naasaha Breast Centrum waxay ku taalaa isbitaalka Capio Santiaran. Halkan waxaad ku tegi kartaa tareen oo aad raacaysid qadadka buluuga ama cagaaran. Stadshagen ama Frihemsplan ayaa ku degaysa. Waxaan kasoo horjeednaa guriga xanaaneynta Stockholm Huygdem oo kor u qaado jaranjarada. Mariebergsporten 2 waatana iriddeenna hadda waad heshe. Baaritaankan waa lacag la'aan. Isdiiwaangeli markaad imaatid. Kaarka aqoonsiga tusi, fadhiiso qolka sugitaanka. Sug ilaa kalkaalisada caafimaadka ku yeedho. Madho waa tookadaada. Mamgaraanka ku yaalo Capio waxaa ka shaqeeya kalkaaliyaal caafimaad oo dumar ah. Dumarka qaarkood baaritaankan kama helaan. Waa muhiim inaad ogaatid mamgaraanka wax dhibaato in uusan lahayn. Baro si loo baadho naasahaaga, markaas waxaad ogaanaysaa sida u samaysan yihiin. Haddii ay jirto buruq weyn oo digir la'eg, adiga ayaa kaliya heli kartid. Laakiinse waxaa jiro isbeddel yar oo cusbo la'eg oo adiga aadan dareemi karin. Waan kuwan ku raadino mamogaraamka. Kansarka qof kasta ku dhici karaa, xataa haddii uusan qaraabadaada hore ugu dhicin. Kumana xirno cudurka naasaha weyn mise naasa yar. Haddii aad iska heshid buruq naaskaaga, la xiriir Ward Central-kaaga. Kankaro badankiisa waa la daaweyn karaa, gaar ahaan haddii aad waqti hore la helo. Sidaas daraaddeed, waa muhiim inaad martid mamogaraamka. Waxaan mamogaraamka u subinaa anaga nafteena, ilmaheena iyo ilmihiisii dhalaan.